kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhawaada janalka Hayla Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waan idinka mahadcelinaynaa qisol la yaab leh oo mararka qaarkood qosol aad loola dhici doonto, mararka qaarkoodna naxdin ku gelin karta, ayaan rabaa in maanta inaan ka sheekeeyo. Nin ayaa waxaa dhacday inuu ganacsade weyn ayuu ahaa, magaalo weyn ayuu deganaa. Magaaladii ayaa uu ganacsigii wuxuu dabcan inuu ballaariyo oo magaalooyin kale uu ka furo. Magaaladii kale marka magaalo kale ayuu aaday, magaalada ayuu ganacsi ka furay. Ganacsiga ayaa wuxuu noqday mid wax ku ool ah, wuu shaqaysiiyey, wuu ka shaqaysiiyey. Marka wuxuu yidhi sida kuma anfacayso waa inaad xaas kale ku guursata meeshad. Xaas kale ayuu meeshii ku guursaday, naagtii ayuu guursaday, ilma ayay dhashay. Aduu markii dambe ninkii ilma ayay dhashay tiro badan. Marka wuxuu sameeyey marka inuu qaybiyo oo qismadii uu u talagalay inuu qaybiyo ayuu bilaabay. Islaantii bahweyntay ahayd wuu ka qariyey marka hore oo waxa uu muusha sheegay inuu naag kale guursaday, ilma u yaalan, ilma dhashay u dhashay, waxa uu ka muusha sheegay. Maalinka dambe marka waxaa dhacday marka inuu islaantii bahweyntay laba maalmood leeyahay loo baryo, tii yarayna halif loo baryo. Asoo markaas si shaki uusan u dhicin darteed uu ugu talagalay inuu sameeyo oo businesskii iyo ganacsigii ayaan aadayaa wax noocaas ku marmarsoonaya. Marka waxaa dhacday marka inuu sameeyey ilmihii gabar bahweyntii ayaa gabar ay dhashay ayaa waxaa dhacday inay iskuul ay macalimad loo soo qaatay. Tuuladii kale ee aabihii uu reerka kale ku lahaa ayaa macalin u soo qaatay, imtixaan markii gashay ku baastay, iskuulkii kale ayay dowladda keentay gabadhii. Markii iskuulka maalinka koowaad ee xiisada koowaad baran ay bixinaysay ayaa waxaa dhacday inay sameysay ardadii markay isbaranaya macalinka way isbarteen, waxay aragtay gabar marka ay isku magac ay yihiin, way weydiisay, gaar bay ula baxday, su-aalay weydiisay. Marka waxay soo baxday gabadh, u soo baxday macalimad ahayd gabadha inay walaalo yihiin. Xafiiskii bay tagtay, way isqaray si tartiib ah, isbay soo walwaalay, waxa ma iska shaki maysan muujinin. Waxay sameysay marka xafiiskii bay tagtay, maamulihii waxay ku tiri waxaan rabaa, ama helmastihii ama mudiirkii iskuulka madrasada ayaa waxay ku tiri waxaan rabaa gabadha hable la yiraahdo inaad faylkeedii lay tuso, waxbaan rabaa inaad ka baare. Haddee formaster ba gabadha meesha ka ahayd markii la tusay, xogtii bay baartay. Waxay soo ogaatay markaa xogtii ID kaarka aabaheedii ayay ka soo heshay meesha. Way fiirisay, markay fiirisay waxay ogaatay aabaheed inuu gabadha dhalay. Xogtii bay aan sawiratay, way qaaday, xaafaddii ayay geysay. Markaa maalinkii holiday ahayd ayay geysay, maalmihii fasaxa. Markaasi hooyo, he, wax dhacay ma ogtahay? Maya maya, maxaa dhacay? Hooyo waxay tiri aabahay ilmo kale ayuu dhale uu naga qariyo oo na war ka haynin. Saas ahaa maalinka. Markaa arrinta hoos laga guntay, la wada hadlay, hoos laga wada hadlay, ayaa waxaa dhacday markaa in oday marku imaaday wajigii wajiga, asalaamu calaykum, warsiyaatiin, ma fiicantii, salaamayo. Markaasa inti ku buuqay indhahoshita waxay ku yidhaahdeen war waxaas ma jiraane, maamahay reerkaa naga qarisiya, caruurtaad naga qarisiya, maxay tahay, ayay ku yidhaahdeen. Markaasu maxay waxaa yihiin aduu hadalkii la isla dhaafay, maxay tahay hable hable hable, ID kaarkii mid xogtu dhamma soo qufayba. Oday marka hawsha hawl ahayn baa soo baxay, soo ma odayga marka wuxuu yiri waad ku mahadsantihiin, anigu waxaan lahaa hadda hawsha halkaa ka rideen oo meeshii joogta meel aha aad geyseen, waxaan idiin sheegayaa ama islaanayaan kuu sheegayaa, islaantaana aan qaba, ilmahaana aan dhalay, marka sida ula soco, hadda laga bilaabana waa idiin qaybinayaa habeenna meesha adaa iskale, habeenna reerkaasa iskale. Sidaa darteed markii sidaa ay dhacday, marka waxaa dhacday inuu ku yiri hadday dan kuu tahay, marka islaantii aad bay u qarxday, waa isbabuunisay. Marka wuxuu yiri labaaday ku gudboontahay, reerkaaga iyo caruurta inaad dhaqatid iyo inaad iska tagtid, wax ka dhexeeya ma jiraan, ayuu ku yiri. Marka halkaasi ayay sheekada ku ekaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo jeediyo laba qodob. Kow, mid waxaan usoo jeedaa caruurta laga yaaba mararka qaarka inay dhacdo, way dhacda, marka sabab dhacda, sababta dunidii waa teknolojiyad. Marka baabuur dheereysa ayaa jira, telefoon ayaa jira, wax kasta ayaa jira. Marka wax kasta baad fili kartaa, caruurtaan leh
hooyada iyo aabaha isku diri ilmaha soo kordhayna waa ilmo kula dhasho garab kaaga taagan waxaa kaloo jirta in aabaha adag xabaar iyo il uusaadan kala kulmin oosan maaratay uusan ku jalleecin oo hadduu ku jalleeco aa caqabad aad kala kulmayso oo waxaa laga taqan qufacday meel laga soo gaarayna ma garanayso midda kale waxaan leeyahay haweenka la hadlayaa ninkii ilaahay subxaana wa tacaala ayaa afar u banleeyey ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay fankixuu maa daawa lakum min annisaai mathna wa thulaaha wa rubaaca fain khifta an laa tacdilu fa waaxidatun ayuu yidhi haddaad ka baqaysaan raggao haddaad ka baqaysaan inaad cadaalad ina aad saban weydaan hal xabo haynu ku ekaato marka haweenay waxaan leeyahay ninki waa sidaas waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaad muxtamal ama suurtagal ah ama suurowda haddii aad ninka isku walwaasho oo isku marata waxayso inaad uu sameeyo waan ku furayaa oo intaad furu tira oo si degdeg kuu furo oo markii arrintaa caqabad caruurtii iyo aad kala tagtaanayo duuqii aad isku dhacdaanayo mushkilad aan damaynin qaylo ha damin dabow duurgal dareemay olol ay ka dhacdo saa darteed waxaynu markaa idan leehay in idan hawshaasina ku fashilmin oo markaa aad dejisaan xaaladda oo si fiican kusoo dejisaan waxaad ogaataa ilmaha islaanta kale ay dhasho waxaa suurogala ku waaga inay kaaga wanaagsanaadaan marka intaas ayaan rabay inaan ku soo koobo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa mahadsantihiin